Habka barashada online-ku waa hannaan cusub oo la jaanqaaday isticmaalka tiknoolajiyadda. Dunida caalamkana si weyn looga isticmaalo sanadahan dambe. Macallinku la jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, goorta adigu aad rabto, waxaad ka helaysaa kaafi online. Macallinku wuu dedejiyaa koorsada si aad goor hore ugu shaqo tagto, ku sugo marka aad mashquusho, kaaga baahnayn inaad safar dheer u soo gasho, waxaad ka helaysaa kaafi online. Muddo kooban, lacag jaban, iyo macallin khabiir ku ah wax u dhigayo muddo badan kusoo shaqeeyay ilaa haddana ku shaqeeya, waxaad ka helaysaa kaafi online. Kaafi online waa website loo qorsheeyay horumarinta culuumta engineering-ka iyo IT-ga oo ku baxay afka Soomaaliga. Kaafi online waxay kaa kaafinaysaa culuumta engineering-ka iyo IT-ga, waxay ku kaafisaa intii aad horu taqaanay. Kaafi online waxaad ka helaysaa macallin khabiira iyo casharro ku habboon inaad ku shaqo tagto. Iyo si wanaagsan loo soo diyaariyey macallinkii ku habboon anoo ujeedinayo. Haddaba, Kaafi online waxay ku diyaarisay barnaamijyada naqshadeynta guryaha sida AutoCAD, ArchiCAD, oo aad ku isticmaalayso naqshadeynta guryaha 3D and 2D. Iyo sidoo kale barnaamijyada rendering sida Luminion, Artland Studio 2019. Kusoo dhawaada Kaafi online 2019.